حقيقة ورفافينتا حسبك معارض كيوعد يوسف كيسا عبد الله وما انت سيقاوه وقوة رمي تلفينشك عالمي كالسن تي في ايا وحو سادق وقوها الله اسلام الهان تاسنا ايك حسبهان وقصه هرتيس حير كبانك عالمي وهر يالم ينياش اغلق وكيلة سومان الان وحانا يوسف كيسا عبد الله حقيقة ورفافينتا حسبك معارض كيوعد عرب كوات كي يهدي الله السحي حير كاسي بانك عالمي ان مدهارة اسلمية لقصة ما يندونو عرن تاس ku saabsan xeerka banka caalamiga arin in muddo ku soo noqnoqonaysa miiriyaha oo taagan arintaas oo aad arkayso in siyaasiyiinta Soomaaliland in aanay ka hadlin isla markaana ay ahayd in Soomaaliland oo dhamaay ka hadasho inta waxyaabaha yar ee kale minorka ay ka hadlayaan arintaas waxa weeye waa arinta golaha wakiiladu ay jindiisan saxiyeen arintaas oo qarankan ku aafa qaran ee ahribada Soomaan hadaba waxaan isweydiinayna Soomaaliland maxay uga baahan tahay baahida inoo haysa waa maxay in la sameeyo xeerka baananka mar hadii la ansixiyo hore golaha wakiiladu ay noogu ansixiyeen xeerkii bangiyada Islaamiga ah anu waxaan qabaa inaan baahi aan uga baahanahay inaanay jirin balse ay tahay uu ninka doonaya maanta inuu xeerka u ololeeya nin doonaya inuu fidmo qarankan ku soo dhex tuuro inay tahay nin doonaya inuu Ilaahay la dagaalamo oo banaanka ugu soo baxay inay tahay wanu ambaarinayna ragga waxa wadwada waxaanan leenahay taasa mudaharaadkeedu xaq yahay in lagu mudaharaado afartan inaanay halkan ku jira golaha wakiilada taasay tahay in lagu mudaharaado oo shacabiga reer Soomaaliland ee la itaal daran abaaraha baaqigoodii in haddana ay dab geliyaan ka yeelimayno waxaanan leenahay arrintaasi waa aafa qaran golaha wakiiladu Soomaalidu waxay tahay fandhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal soo hadalqaadkiisa baa xun in golihii wakiilada lagu dhex wadwado oo la yiraahdo in riba la ansixinayo iyo la ansixin maayo inagu dal islaama sheeganayna ceeb bay nagu tahay kuwii isticmaalayay ayaa iminka ka soo guuray oo u soo guuray xeerka bangiyada islaamka ama nidaamkan bangiyada isticmaalay islaamka marka waxaan leenahay ragga waxaa wadaa dan qaran ma wadaan waxay wadaan dan gaar bay wadaan waxay wadaan wixii ay horeba ugu soo jabeen bay wadaan saxaafadana aad baan ugu hambalyeynaa inay qaranka u iftiimiso xubnaha waxa wada oo imika qaarkood masaajidada laga habaarayo waxaan leenahay aynu isugu tagno golaha wakiiladu xitaa hadday soo saaraan baan u ansixnoogeyn because wuxuu ka hor imanayaa dastuurkii iyo shuruucii dalku ka hor imanaya qodob xeer kasta oo golaha wakiilada laga ansixiyo hadii dastuurku ka hor imanayo waxba kama jiraan wey marka waxaan leenahay arintaa ragga wadwada waanu cambaareynaa xisbahan waxaana leenahay war dadka adeer baaqiga yare soo haray inta dhibaatada abaaraha iyo aa ka hadli lahaydeen inaa haddana aafa karan oo qara aa keentaan aad baan uga xunnahay ragga waxaa wadwadaana waa rag dan shaqsi uun wada cabdilaahi maxamed faarax cabdilaahi riraash telefishanka caalamiga ee kalsan magaalada hargeysa